wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka habeenay telefishinka shabeelle oo habeenimo axada taariikhduna ay ku asteysan tahay 23ka bisha shanaad ee May sanadka 2022ka qodobada aad ku daawan doontaan warka habeenay TV-ga shabeellena waxaa ka mid ah shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo looga hadlay tuxaan bixinta arrimaha doorashada iyadoo lagu heshiiyey faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay dab khasaaraha hantideed geystay oo ka kacay maqaayad ku taala xaafadda Labadhagax dowladda Ingiriiska oo qorsheynaysa in ciidamo u dhashay dalkaasi loo soo diro Soomaaliya mid ka mid ah rabshadihii ka dhacay Muqdisho oo saameyn ku reebay qoys danyar ah waa warbixin aad ku daawan doontaan warka habeenay TV-ga shabeelle mas-uuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo booqday deegaanka Ramale oo xaalad adag oo nolosha ah laga soo wariyey qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warka habeenay TV-ga shabeelle Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan anigu ah Nafis Xuseen ayaa idiin soo jeedinayaa. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa looga hadlay turxan bixinta arrimaha doorashada iyadoo lagu heshiiyey. Shirka ayaa maanta waxa uu galay wajiga labaad waxaana Ra'iisul Wasaare Roble oo shir gudoomiyey iyo madaxda kale ay la fagureen arrinta doorashada. Warbixinta warkan waxaa inoo haysa Safiye Cismaan Cabdulle. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shir gudoomiyey shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo galay maalintiisii labaad. Madaxda ayaa bilaabay ka doodista qodobada turxan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka waxaana laga sameeyay horumar wanaagsan iyadoo ay sii socon doonto maalinta biri ah falanqaynta ajandayaasha horyaala shirka. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Dani Jubbaland, أحمد محمد إسلان أحمد مذوبي كونفور قلبيت عبد العزيز حسن محمد لفت قرين هير شبيلة علي عبد الله حسين قود لابي يقبل كبنادر عمر محمود محمد عمر فليش ayaa ku soo dhamaaday rajayada diilawnaagsan markii uu soo idlaaday shirka waxa warfadiyanada la hadlay afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya maxamed ibraahin macalimo bismillaahir rahmaanir rahiim waxa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya arrimaha doorashooyinka ee kaas oo shir gudoominayay ra'iisul wasaare maxamed xuseen roble ee shirkan oo ay ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya madaxweynaha Puntland madaxweynaha Jubbaland madaxweynaha Galmudug madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilale marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan runtii waxa aad maanta loo gudagalay ka hadlida qodobadii humaagu ku jiray ee turxan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama marka ay timaado arrimaha doorashooyinka madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan marka la fiiriyana shirka waxa la oran karaa aad buu uga horumarsanaa uga wanaagsanaa marka la barbardhigo shalay sidii uu ku bilowday waxaa la isku soo noqon doonaa haddii ay baydmo shirku way sii socon doonaan maalinta berri ayaa la isku imaanayaa oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaanqaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhameeyaan in warmurtiyood rasmi uu ka soo bixi doono haddii ay baahdo Safiye Cismaan Cabdulla Shabeelle TV faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay dab khasaaraha hantideed geystay oo ka kacay maqaayad ku taala xaafadda Labadhagax
فافاهينا كسو بحاية دبكا قسارة هانتيديد جيستي ايا كاكا عاي مقايد كتا على حافظة لبدقاح دبكا ايا وحا وكرد الشي كورنطو وحان او جيستي قسارة هانتيديد وباحد له سيد او شاقاي ملكي لها غوب تقوبتي وريينا حسن كافي حاجي محمد ايا وربحين توركن انو هيا قالوا قسارة نقار وحو لاقي هاي هانتي ماشاني لابغي لحن كنا دولار اي تالي لبان تن يبعالقوري واسكوابين halkan oo ah xaafada labadagax degmada warta nabada ee gobolka banaadir ee goorsi horeysay waxa uu dabka kacay maqaayad halkan ku taalo oo lagu magacaabo qoobay maqaayadan ayaa ahaan jirtay meel aad u mashquul badan xilliga dabka uu kacay waxa la sheegay in gabi ahaanba shaqaalaha goobta ay ku sugnayeen dhamaan hantidii ku jirtay maqaayadan ayaa maamulka maqaayadu waxa ay noo sheegeen in gabi ahaanba ay burburtay oo wax laga badbaadiyay dabka aysan jirin sidoo kale ma jira wax khasaare ah oo dhanka nafta ah oo ka dhashay dabka ka kacay maqaayadan waxana lagu guuleystay ugu dambeyntii in la damiyo dabka ka kacay maqaayada dhibka wuxuu ka dhacay maqaayada qoobe oo laba dhagax ku taalo waxa qarxay koronto korontadii markay qaraxday mashiinka meeshii yaalay saliid buu lahaa saliidii iyo korontadii dabkii gaaray dabkii kadib alwaaxu uu sii gudbay alwaaxii kadib gurigii sare alwaaxu ahaa dabkii sidii uu sii faafay alxamdulillaah dabkii markii uu faafay wixii gudaha ku jiray shaqaalihii iyo kastamkii meesha ku jiray ayaa u cararnay kasoo badbaadinay alxamdulillaah laakiin dhaqaalaha maahane wax qof bini'aadan kale oo wax ku gaaray ma jirto alxamdulillaah shaqaalaha maqaayadan ka tirsanaa waa sax waxaana joogay dabka meel u dhow waana arkayay isla markii markaan arkay waan ku yaacnay laakiin abooda alle mala qiyaasi karo waan u dhowey wax yaroo socdaaday uga yaraan mahad qoobay oo ah maamulaha maqaayadan ayaa ka warbixiyay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dabkii ka kacay maqaayadda waxauna tilmaamay in guud ahaanba hantidii taalla maqaayadda ay gubatay wax kasoo yimaadana ilaahan uga mahadcelinayna saaka waxaana soo gaaray khasaare yar dab ka dhashay meesha korontada beeko ayaa wuxuuna gaarsiisa khasaare yar waa u jeedin meeshasa laqatay alxamdulillah ilaahay mahadiis waa ilaan uga mahadcelinaa bidni laakiin waxaan rajaynaynaa mar labaad dib usoo laaba doono qaaloo khasaare nagaar wuxuu leegyahay hanti meeshaan ilaa boqol lixdan kun oo dollar ay taalay dhammaanteedna iyo macalguriga waa isku baabeen wax ka dadka alxamdulillah laakiin wax dad igama dhimanin wax dhaawaca iyo wax dhimashaa mind igama imaan ilaah mahaddaas kale niyo baraysa shook dhaliyay shook markuu dhaliyay bokis yaro meeshaas ku yaalay makiinadaas biisada ku xiran tahay shook dhaliyay shook markuu dhaliyay saliid meesha taalo sii taabtay saliidiina alwaaxa meesha alwaaxa isugu gubay saasuu guriga dhammaad isku gaaray wax dad oo dhaawac walaa dhimashay gaareen ma jiraan bidnillahi kariim meeshaas waxaa ka shaqayn jirtay ilaa sideetan qofood afartan qof oo subaxii soo gasho iyo afarta habeen ka shaqayso dhammaantoodna hadda shaqlaha naqanaya bidnillahi kariim lakin waxaan rajeynaa shaqadi kale dib ugu abuuri doona bidnillahi kariim niyo meeshaan dhammaanteed markaa maal gelinaya boqol lixdan kun oo dollar ku maal geliyay boqol lixdan kun oo dollar wax gubdaado ma jiraan dhammaanta waa isku baabaaday hadday dhismaha lahayd oo guriga aan ku dheereeyey iyo haddii ay qalb ahaan lahayd xasan kaafi xaaji maxamed shabeelle t v muqdisho dowladda ingiriiska ayaa qorsheyneysa in ciidamo u dhashay dalkaasi loo soo diro soomaaliya sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca dowladda u k ayaa sheegay in ciidamo loo dirayay waddamada caalamka ee xasaradaha ka jiraan soomaaliya ayaana waxa ay dagaal kula jirtaa muddo dheer xarakada al-shabaab aadan daahir cabdi diyeesha ayaa warbixinta warkan inoo ambaqaadaya dowladda ingiriiska ayaa waddo qorsho ay soomaaliya ugu soo direyso ciidamo gaar ah oo taageeraya kuwa dowladda xilli al-shabaab lagula jiro dagaal xoogan sarkaal sare oo ka tirsan dowladda ingiriiska ayaa xusay in ciidamada ay u qorsheynayaan soomaaliya oo tiradoodu ay gaarayso laba boqol iyo konton askari ay ku imaan doonaan muddo sanad gudihiisa warkan ayaa imaanaya iyadoo dhowaan ingiriiska uu sameeyey ciidamo gaar ah oo loogu talagalay in loo diro qaar ka mid a waddamada caalamka ay ka jiraan xasaradaha waxaana ciidamadaasi oo loo sameeyey afar qaybood oo ka kooban min laba boqol iyo konton askari ay dalalka ay tegayaan ka taageeri doonaan dhinacyada tababarada ciidamada iyo la talinta saraakiisha jeneral mark carleton oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidamada ingiriiska ayaa xusay in meelaha sida gaarka ah ay diradda u saarayaan ay ka mid tahay bariga qaaradda afrika ingiriiska ayaa waxaa ciidamo ay ka joogaan waddamada kenya iyo soomaaliya iyagoo inta badan ka caawiya dhinaca tababarada taliyaha ayaa xusay in ujeedka ugu weyn ee ay u taageerayaan kenya iyo soomaaliya ay tahay sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro xarakada al-shabaab oo gacanta ku haya deegaano ballaaran oo ku yaalla soomaaliya iyagoo sidoo kaleeto weerarka khasaare geysta ka fuliya qaybo ka mid a gudaha waddanka kenya gaar ahaan deegaanada ku dhow xadka uu la leeyahay soomaaliya markana mid ka mid ah rabshadihii ka dhacay muqdisho ayaa saameyn ku reebay qoys dan yar ah
وحانا وربحنتان انوغا دياري سيوريينا فرتون محمود احمد قعنتي وحبا كنجرو سريرتاس كبدهي كارو انا ليك ديمان مقدومي كارو اسحان وصمي وكواس اجري حسن هذا الله يذي كسيو انا قعنتي وحبا كنجرو وحنا مهيست الله ايقا سري عمريا كنجرا الهي قسا ايالي انكو نارتي انا بانشيقين الله يووك رسول الله يووك المهنة اركيسان مهيستان هويي عبي سيدو كالي mahaystaan meel ay uga gabaadsadaan qabowgay dhaxanta habeenka dhacaya sida nala sheegay hooyad waxa ay ku geeriyootay shaqooyinkii dhawaan ka dhacay magaalada Muqdisho sidoo kale aabood waxa uu ku dhintay deegaanka Goobeyn xilli ay ku jireen barakac ayaydood oo ilmahan markaas haatan gacanta ku haysa ayadu waxa ay saaran tahay sariir mana awoodo inay ilmaheeda iyo waliba ay reer ka maareeyso 19kii February rabshadii ka dhacay caasimadda waxay xanuun ku reebeen shacab badan haba u darnaadeen qoysaska danyarta ah oo dadkoodu dhaxadka u ahaa ay ku nafuwayeen arurtan oo ka kooban 4 waa agoon iyo rajo hore ayaa abahood ugu geeriyooday xanuunka shibumbiyoodka hooyadiina waxay ku nafweysay rabshadii ka dhacay magaalada Muqdisho 19kii February waxayna hoos joogan ayaydood oo horey gacan ugu hay jirtay hooyadood maadaama ay haatan sariir saaran tahay hooyadood oo lagu magacaabi jiray Faadumo ayaa xabad haleeshay iyadoo raadinaysa irsaaqada caruurta xilli ay banaabax ka socday wadada Eriburka ee ka baxda lambar 4 hooyga ay ka deganaayeen duuleedka caasimadda waxaa burburiyay roob kii ka daayay caasimadda waxayna haatan ku dul nool yihiin reero kale oo iyakuna aan ka tabarowreen adoo harsan waayay ma lagu soo hoyday waa dad qabaah daruufo kala duwan oo haddana isku dul nool waa si xaaladun ayay binti Sheikh Maxamed oo caruurta ay ku hoos nool yihiin ayaa iyadu waxay la daala dhacaysaa xaalad caafimaad darro oo dalka wax looga qaban waayay waxayna iga sheekeynaysaa xaaladda qoyskeeda ay ku nool yihiin waxay gacan bini'aadnimo kaga baahan yihiin dadka waa la waxsiiyey waxaa idinku salaamaa 194 quraanka cadadiisa walaalahay muslimiinta ahow waxaa idin sheegaa ilmahan agoon waa ilaahay ku madarnaaday 4 waa Faadumo Xasan Cadow waxaa lagu dilay maalinta shaqaaqada banaanbixi ilaahay ku madarnaaday number 4 iyo sayidiid laba dhaxdooda xabad ayaa ku dhacday maalintii dhansaa wacay busnaa ay soo wacay gabadha meed waayo nambarka ma taqaanaha anaa dhalyaayri meedkii la keenay Faadumo Xasan Cadow waxaa lagu duugay isbitaal xawaala ku yaala calamanka ilmihii adoogooda wuxuu ku soo dhintay gabartan uurkeeda markay lahayd wuxuu ku soo dhintay meel la yiraahdo Goobweyn caloolashu wanaa dili habar iyo odi male walaalahay muslimiinta ahow diinta islaamka yaqaanaano muslimiinta ahow anina naf dhabarka abarka ahay kaadada iga socoto baa waxaa iga bixiyo haya ka teetar qof masaakiin oo xoog lehnaana walaalahay waxaa rabaa inaa ii kaalmaysaan guriga aan joogna anaga malihi maalintii roobka xoog la badaayay cunugan waxyaalada ku dhacday waxa waaye roobka darbadiis guriga hadda aan joogna waxaa iskale wiil Maxamed Xuseen la yiraahdo wiilkaasaa noogu caawiy walaalahay waxaa idinka cusaa inaa noo kaalmaysiin yatiin waay xidaa noog lehen waay gacantay waxba ku jiro sariirtaas kama degi karo inaa leegi diimaana ma gadoomi karo isxaan u sameeyo kuwaas ajri xasanaad allah idinka siiyo meel madaxa loo geliyo oo lagu hooyo walaalahay muslimiinta oo u dhisa ana gacantay waxba ku jiro waxna ma haysta allah iga sareeyo cumriya ku jira ilaahayga saa iyaali aan ku dhaartay inaana been sheegayna allah iwook rasuulaa iwook tawxiidka iwook walaalahayo nambarkeyga waxa waaye 53 58 58 nambarkeyga saas waaye qoyskan dhibanaha waxa ay ku nool yihiin deegaanka baydhabo yaray ee duuleedka magaalada Muqdisho فرتون محمود أحمد شبل تيفي مقدشو
مسؤولين كترسن معمول كقل مدوغا يا بوغدي ديغان كرمالي وحالة أدوغو نولش هالغ سوري حالة نولا دي أدوغو لغ سوري ديغان كاسي أيا مسؤولين كترسن معمول كقل مدوغا بوغدي وحاي بلان قادين إن اي قارسين دونان غرغار دقدق آه وريينا عبد الفتاح يوسف أيا وركان ينوغو صدري مغالة دلوس مريب أفاين كمامول كعاسمة دقلمدوغ يدوس مريب أهنا أغاسمها ورفافين تدقمة دلوس مريب أيا ماان تكرمير شغاكو تغي ديغان كرامالي أو كميدا ديغانة ده هوسي مادا عاسمة دقلمدوغ يدوس مريب أو أي كجرتو حالة دين كنلوشا أه إسلامر كانا صوفوت سار تيددك ديغان كاسي أفاين كمامول كعاسمة دقلمدوغ يدوس مريب بشير محمد سلال سنكا أيا كرمير كسامي حالة ده إيكو سوغن يهين ددك ديغان كان si maamulka caasimada oo wax uga qabto baahiyaha gaarka ah ee dadkan la nool yihiin gudoomiyaha deegaanka Raamale Maxamed Faarax Diblaawe iyo qaar ka mid ah dadka deegaankan ayaa warbixin ka siiyay afayeenka xaaladda adag ee haysta dadka deegaankan qaleeto meeshan dad badan oo dhow ayaa meesha joogta waa dhow boys badnaantoodu waxa way waa dadka laga badan yahay dad waxa jira aan adduunyadoodu sagaal neef ay tahay baa laga heli karaa dad ay saddex tahay waa laga heli karaa dad ay labaatamiyo tahay waa laga heli karaa dad aan lahaynba waa laga helaa waxa weeye dad maguurta oo hadda ilaa habruuqada noo keenay oo deegaanta iyo nasrigana siiya maguurta oo aan guurin oo xitaa hadii roob meel dheer ka doon aan geedi hawo ka qaban waa ku badan yihiin dad agoomaa oo abriyaashooda dhigtay xoolaha aan lahayn waa ay joogaan waxa weeye waxaan doonaynaa ummada muslim iyo gaalba ilaahay dadku hayadaha deeqda bixiyo iyo dadkii dadkaas wax ku tari kara waxaan u sheegaynaa dadkaas inuu meesha ku nool yahay deegaankaas uu deegaan ballaaran yahay ummada joogtaana ummada imaamulada iyo maaragtay deegaamada ka taliya iyo wixii hayada iyo wax alaala wixii wax ku tari kara ummadaas ayaan u sheegnay inay waxay u qaban karaan iyo waxay u tari karaan u taraan waxaan ay hooyo agoon leeyahay todoba canugo iyo ciso qaar dusha saaran yahay haystaa aabahood hantay ugama dhima wax dugsiya ma haystaan qaasatun deegaankan caafimaad horta ilaaha keeni kara bini aadmina ilaahay baa deeqiisii kafaalo qaaday haddii ay ka soo harto waxaa horbixiyo noo ah allaweyna waxaana ku xiga wadaadka la yaraa maxamed faarax diblaawe aa horbixiyo nooa guddoomiyaha nagii ah deegaankan raamaala la yiraa qaasatan 500 oo qoys ka badanaa ku nool wax walbay isugu jiraan agoomay isugu jiraan amoolayaal isugu jiraan dad cajisay isugu jiraan intaa kadib bashiir maxamed salaal sanka afayeenka maamulka caasimada oo goobtan hadalka jeediyay ayaa sheegay in xaaladooda mar dhow wax laga qaban doono isagoona la wadaagay in ka maamul ahaan ay cid walba ugu jeedka halkan u nimid waxay tahay inaan u koor galno baahiyaha dadkan ay qabaan iyo xaaladaha adag ee runtii ay la nool yihiin arrimaha inta aan joogno deegaankan aan ku aragnana waxaa ka mid ah dadkan inaysan haysan caafimaad MCH goobo waxbarasho sida maaragtay iskuulaadkii runtii laga maarmaan ah nolosha iyo dunida maanta aynu ku noolnahay sida dadku maaragtay dhanka waxbarashada ugu tartamayaan waxaa ka mid ah runtii dadku inaysan haysan biyo nadiif ah oo ay heli karaan marka laga tago ceelal gacan qodaal ah oo biyahoodu aysan runtii aysan wanaagsanayn in la cabo oo mararka qaar xilliyada kulaylka oo kale ay dhici karto in cudurro ay ka dilacaan arrimahaas iyo maaragtay runtii dadka oo runtii ah dad iska danyar ah xoolana aan haysan oo intoodii badnaadee deegaankan markii horeba ay ka barakaceen markii roobkan uu deegaanka da-ana dib ugu soo laabtay waxaana ku jiray qaarkood dad haysta xoolo aan badnayn sida 10 neef iyo wax lamida oo runtii aan dareemi karno nolosha qofka reer miyiga ee deegaanka ku nool inaysan ahayn wax dabooli kara ujeedkeennu marka wuxuu ahay inaan dadkan xaaladooda ogaano isla markaana dadka daaqbixiyaasha ah iyo dadka samafalayaasha ah ee ilaahay maaragtay ku manaystay inay dadkan noocaani oo kale ah oo runtii codkooda aan la maqli karin in ay wax ku sadaqaystaan annaguna aan maaragtay codka aanu leenahay ka maamul ahaan inaan dadkan ku taageerno isla markaana meel walba oo codkeena laga maqlaayo ama laga dhageysanayo ama laga daawanayo inaan gaarsiino fariinta dadkan oo runtii ah
dad aan isleeyahay maanta waxay mudan yihiin in loo soo gurmado ama la garab istaago kaalmana ay ka helaan hadday tahay heer dowlad goboleed hadday tahay maamulka caasimadda iyo hadday ay tahay dowladda federaalkaba intaasba waxaan ka codsanaynaa in dadkan ay soo garab istaagaan isla markaana ay taageeraan arrinta cajiibka leh ee maanta aan rabo inaan dadka soomaaliyeed aan la wadaago waxay tahay maxamed faarax dhiblaawe waa deegaankan wuxuu ka yahay guddoomiye waa nin runtii karti badan waa nin dulqaad badan isla markaana dadka deegaankan ku nool isagu maaragtay u yahay guddoomiyaha ay u doorteen inuu hogaamiyo isla markaana uu xaaladooda maaragtay ou wax ka qabto waa nin runtii aan dhihi karo waa nin iska afgaaban marka qofku mar haddii uusan bulshada xiriir fara badan uusan la lahayn waxaa imaanaysa dadkaani iyo mas-uuliyadooda inay dayacanto maanta ayuu maaragtay dhowr jeer ayuu maamulka caasimadda runtii u yimid si maaragtay dadkaani xaquuqda ay ku leeyihiin deegaanka ay u helaan arrintaasi maanta ayaa ilaahay nagu qadaray annagana ka maamul ahaan inaan ka soo jawaabno baaqiisi oon halkaan nimaano cabashadiisa cabdifataax yuusuf maxamuud warbaahinta shabeelle caasimadda galmudug ee dhuusmareeb guud ahaan daawadayaal warkii habeennimo aad ka daawanayseen tv-ga shabeelle waa nagayntaa warkan warka xigeenta aan kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo premier wallet waa application cusub oo uu kuu keenay premier bank faa'iidooyinka premier wallet waxaa ka mid a waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadkaan akoonka ku lahayn bangiga premier waa ay iska diiwaangelin karaan premier wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud akoonkaaga iyo mastercardkaaga premier bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda intaa iyo in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo deg hadda play store-ka ama app store.